دورني مونكسن داود الكسو دوا دا قطب بدو واوين ورك كوبان اي هيراوين قطب داعتو داون دون تا نوركين وحاكم دا فتاها دو بيك شبه اللي وكدو فتاة مغالا دا بلدوين او سيه كورتي يسيد وكال عبسي حوغان او اي درين بيا انداتك كجرو قده هم مغالا دا بلدوين ورك يودن بيا يارين تاسليح دي رايات كو داون دون تا نوركين كوبان قطب دا كلا داون دون تا نوحاكم دا هديا اللها ودلو ايد موكم من نغنية مدحونا جمهورية فدرالك سومالي حسن شيخ محمود وحاوشير قدوم يكون دك دك اللوغة اللي حالة دو قود امن قدلكم دولة فدرالك سومالي نوحي شاعسي تريد قود دادك كو قهريو دي دادك كو سورك مدي قبلة دادك غاركود حولك غران كي سومالي ولقب دي بلس سو بندق عيار عجيب يدوان سيدوك المركاسي دادك سومالي ادو فلقية كو بدا اي مركاسي اي نسو دوين دي بدن وحاتك داون دونتان مدحونا هو دنك ترك رجب دي بردقان او سيكولو لو عمباري حسوغ اسرائيل اي كوات دومرين كغزة مركلا دور نمو ناكسان ايان هاو ذيذن كلان نهي ودور نمو جمعاء تاريخ ديكو بيغان تايت الدبي يتبانك بيشكو يتبانا دي نوفمبر ريسان دل لبدا كون يسدح يلباتنك addiya inuu ku bilowno wubiga shabeelle magaalada baladweyne ayaa sii kordhaya iyadoo sidoo kale cabsi xoogan ee ka jirto gudaha magaalada baladweyne iyadoona sidoo kale goobo aynan hore u gali jirin biyaha ay sii galayaan waxa la soo wariyay in cabsi xoogan ay markaas ay dareemayaan dadka ku go'doonsan gudaha magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kororka biyaha wubiga shabeelle ayaa yimid kadib markii saacadii la soo dhaafay roobab xeegan kororka biyaha wabiga shabeelle ayaa yimid kadib markii saacadii la soo dhaafay roobab xoogan ay ka deen deegaanada dhacdina oo dhinac wuqooye magaalada baladweyne oo ay waadiyasho ay ku soo shubeen daadad ka dhashay roobabka wabiga arintan ayaa sidoo kale maaneysay iyadoo rajo badan laga qabo in biyaha wabiga nafis laga dareemayo saacadaha soo adanaysay waxa arintaas meesha ka saaray roobab xoogan oo wili ka daayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada hoos yimaada xarunta gobolka Hiiraan ee baladweyne roobabka wili daaya ayaa sidoo kale sii kordhaya walaacyo sidoo kale cabsida dadka ku dhex go'doonsan gudaha magaalada baladweyne kuwaas oo laga dayrinayo xaaladooda fataha dubiga shabeelle ku dhufatay magaalada baladweyne horantii toddobaadkan ayaa sidoo kale waxa la xaqiijiyay in ay ku geeriyoodeen ilaa 5 qofood arintan ayaa sidoo kale maaneysa xillay markaas guud marba marka ka dambeysay sii kordhayso xaaladda adag ee ka dhalatay roobabka daadadka wada iyo sidoo kale fatahaadaha ku dhuftay gudaha dalka kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyadeed iyo sidoo kale barakac dadka iyo sidoo kale fatahaadaha iswata ayaana sidoo kale daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha iswata ayaana sidoo kale saameyn ku yeeshay in ka badan nus milyan qofood halka ay markaas ku barakaceen ilaa 600 oo kun sida ay markaas ay shaacisay dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxay xaqiijisay in haatan ay sii kordhay dhimashada ayna gaartay ilaa 240 qofood siyaabo kala duwan markaas uu kala geeriyooday Jubbaland koonfur galbeed iyo qaybo ka mid ah Hirshabeelle dawladda federaalka ayaa ilaa haatan waxay markaas 28kii maalmood ee ugu dambeeyay ee gaarsiisay degmooyin ugu daran si shacabka loogu badbaadiyo maadaama ay markaasi uga doonsan yihiin meelaha ay ku dhufatay fatahaada iyo sidoo kale daadadka sidoo kale waxa ay diyaaradu sida gurmad degdeg ah u dirtay deegaanada ay sida weyn ay u saameysay arrintan kuwaas oo markaasi ayna la soo warinayo in ay ka jirto xaalad aad u daran oo la xiriirta daadadka fatahaada wabiga shabeelle iyo sidoo kale Jubba ee koonfurta Soomaaliya iyadoona sidoo kale wali ay soconayaan gurmad loo fidinayo baar dheere iyo sidoo kale luuq ayaan ugu daran goobaha gobolka Gado oo sida daran u saameeyay wabiga iyo sidoo kale daadadka ku soo rogmaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiye kulan degdeg ah oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka laga fuliyay madaxtooyada qaranka ayaana sidoo kale kulankan lagu qabtay waxaana markaasi aan kulankan ka qayb galay taliyaasha ciidamada oo markaasi aan kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa howlgalladan madaxweynaha ayaana ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka warbixinta ku saabsan wajiga koobaad ee howlgalka xoreynta madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu tilmaamay hirgelinta qorshaha muddada dhow ee horseedayso guulaha markaasi ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab
مدحينا حسن شيخ محمود وحو بوغادين نفرني مدى العيد انكا سوماليا دي او استاغي حرينت الديگا ندى اي مركاسي على الشباب يكي سوغيهين دالكام سيرو كلا مدحينا وحو حسين تيو سعودي كلان كاسي نبابولكا حوق مركاسي انا ددوينا اي وحوين اي كاتري دون توال جنكا كلان كان وحاسي دو كلا كغيب جلي وزيرك وزارة دقاشان ديگا حكومة دا فدرالكا سوماليا عبد الله محمد نور تريا عيدا كحوق دلك سريو قوت إبراهيم شيخ محي الدين عدو تريا عيدا كبوليس كسومالية سلوب أحمد فرن هول قلقا نيانا سيدو وكال وحال قدو اللي ساقه وضا تشيقه كسابسا سيدي مركاسي دك دك وحد على شباب لوغا ساري لها ديگان دا ديك جوغان قبل دا دحي دلك مسؤولين تنيانا سيدو وكال شركاسي كوكال غاتي واجبات كسابسا دقال كال شباب وحد دا مركاسي مريا ميل قبا قبا ديگان دا مركاسي ان دولت قبل دا هرشبه لیه سیدو کله گل مدوق سیده مرکزی دولت دفترال کا سومالی ای هر اشکتی یه دونه ولی ای سعیان حاول گل کل دوون و لحیری را مرکزی دگال کال شباب جبلان یه سیدو کله کافر گل بد ایا نرسوورین یا این دولت دفترال کا سومالی ای مال ماسو ادن ای مرکزی کفولن دون تر دگال کال شباب حولك قرنك سومالي يا حلق وحي صوبان ديجين عيار عجيب إنك سو مركاسي اللي قبضيي وحانا مركاسي دادك فلغي عرمها عيارها اي مركاسي ان رجو ناكسن اي كموجنه يعني قابك اي مركاسي ان اعياري يعني حولك قرنك سومالي حولك قرنك قبضا عكتي سومالي يا حلق قول دركة لكل مي عيارتي وقوه الرئيسي اسرائي برايبك كوبك دونك سنتك اللبطكون لحي اللبطنك oo lagu qaban doono dalalka Mareykanka, Kanada iyo sidoo kale Mexico kadib markii xulka Algeria uu 3 iyo 1 ugu badiyay ciyaarka dhacday garoonka diyaaradaha ee garoonka ciyaaraha ee Mandela Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kubad aysan dad badan ka filaynin kadib markii ay ka hor tagtay een ciyaartoydiisu ay markaasi aan kala ciyaarayaan horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga, Spain, Faransiiska, Saudiiga iyo dalalka kale ee ku hormaray kubada cagta qaybtii ugu horeysay ciyaarta ayaana ku soo idlaatay 2-0 hase yeeshee markii ay bilaabatay qaybtii labaad daqiiqadii 65aad ayaana sidoo kale Ciise Aadan waxa uu markaasi Soomaaliya u dhaliyay gool u muuqatay inuu ciyaarta markaasi inta ka dhiman dheelitir ay noqon karto hase ee Algeria ayaa daqiiqadii tanaad waxa ay dhalisay gool uu u xaqiijiyay ama sidoo kale u xaqiijisay saddexda dibcood groupka G ee ka kooban lixda dal oo kala ah Soomaaliya, Algeria, Uganda, Botswana iyo sidoo kale Mozambique ayaa waxa hadda si wada jir ah markaas u horkacay Algeria iyo Mozambique oo 2-3 markaas ugu soo kala badiyay Botswana iyo sidoo kale ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale een ama sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya ayaa arintani aan rajo wanaagsan ka muujiyay magaalada Garoow ee xarunta gobolka Nugaalna waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xaaladda iyo sidoo kale daadadka ku soo rogmaday deegaanka ka tirsan maamul goboleedka Puntland waxaa shir gudoominaya madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Garaash madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa shir gudoomiyay kulan degdeg ah kulankan way ka qayb galeen hay'adaha gargaarka caalamiga ayaa sidoo kale waxa uu ku saabsanaa xaaladda biyaha ku soo fatahay magaalada Gaalkacyo iyo sidee markaas wax looga qaban la saameynta ka dhalatay madaxweyne ku xigeenka ayaa warbixin ku saabsan ku xigeenka waxa uu markaas warbixin ku saabsan xaaladda markaas ee jirta Gaalkacyo ka dhigeysay gudiga wasiirada ahaa ee markaas loo xilsaaray fatahaada Gaalkacyo iyo markaas mas'uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka kulankan ayaa sidoo kale waxa ka qayb galay hay'adaha gargaarka ee caalamiga iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan golaha wasiirada dawlad goboleedka Puntland waxaana sidoo kale qodobada deerada lagu saaray ka mid ah in magaalada markaas biyaha laga saaro sidii markaas loo hortagi lahaa cudurrada faafa sidii markaas loo gargaari lahaa dadka waxyeelada ay soo gaartay iyo qorshaha waqtiga dheer ee xalka biyaha magaalada madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa ugu dambeyntii muujiyay sida dhow ee dawladdu ay ula socoto xaaladda roobabka gaar ahaan daadadka ku soo rogmaday Gaalkacyo si ka sabatay maamulka Puntland ayaana hore markaas gudi wasiirra ugu diray Gaalkacyo haddana waxa markaas la qorsheynayaa sidii magaalada looga saari lahaa xaaladda fatahaada iyo sidoo kale daadadka ee ku soo rogmaday deegaanadaasi warkii kooban waad kala socoteen hiraan weyn waan nageyntaa.